بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال كسو دبا ذا شانال كيني حاسي هويو ما انتو حرا فيديو ير انان او انان نوصد دوو ان محالة ده ايشيغين او كساب سد المهينة سومالي ده او كل شيء ودمدان قربها ان وحا واي فيديو غا اي نوصد ودو ان عيال كس سومالي ده او اوتيزم كقباني سابتو يعني اي او نقن كرتو اوتيزم ارتيكالان هادا كور اقريه او كشيكينا يو اوتيزم كا een sanadadan ugu dambeysay inay soo badatay waliba een ilmaha Soomaalida ilmaha Ethiopianka ku dhashay Westiga iyo Israel inay ku badan yihiin een autismka marka een maxaa la dhahay ishigana dhaqaatiirta qof walba waxa uu raayi gaar u kansaday uu leeyahay Ilaahay saam waxaan ba ma taqaana keenayo inuu cunugan autism ku dhaco ilmahan oo ma taqaana ethnicaan wadankan ka imaaday gaarka ah ma taqaana u badan yihiin sababta uu bateen marka maxaa la dhahaa een dhaqaatiir qarkooda waxay dhahayeen een ma taqaana naagaha dumarka Soomaalida een maxaa la isheegay way xijaabtaan maray badan bay xirtaan qurux ma arkaan dabadeedna saas qurux markay san jirkooda ku arkin vitamin D level kooda very low ah markuu low u yahay een waxa imaan karto waayo vitamin D ga waa wax oo muhiim ah jirkeena muhiim u ah vitamin D ga waxa waayo waa hormoon oo ilaalinayo ma taqaana isheegay cudurro badan uu ka ilaalinayo sida kansarka oo kaleeto sida tumorka oo kaleeto tumorada kala duwan oo kaleeto lafa xanuunka joint painka yacni waxyaabo badan iyo mataqaana uu ka badbaadinayaa uu kaaga hortagayaa yacni vitamin D-ga marka special gabadhan markay uurka leedahay way aad ay u sibaanta maadaama ay jirto maadaama uu jiro mataqaana ay sheegeen cunug nafka ku dhex koreyso gabadha een marka ay dhaqaatiir qarkooda waxay dhahayaan waxa loo maleeynaayaa inay gabdhaha yacni saas ay keenayso een article kaas aan qirsanay waaye een maxaa la sheegaynaa saas inay keenayso xanuunkan gabdhaha ay ciyaarkan ku dhasho maadaama hooyooyinkii vitamin D level koodi uu very low u yahay iyo mataqaana saas ay u maleeynaayaa inay keento inay cunugan ku dhaco autismka een theoretical-na waa jira oo mataqaana ah cirbadan isku duraayo cirbada ciyaalka sanadka markay gaaraan lagu durayo okay cirbadaasna waxa dad badanaa waxay ka aaminsan yihiin cirbada keento autismka okay and aniga marka wiilkayga hadda oo 12 jirka ah hadda 12 galaya December and uurkiisa markaan lahaa waa wiilkayga labaad gabadheeda curadi ah ma hayo ku xigo uurkiisa markaan lahaa baa waxaan gali jiray forumkaas oo ah hooyooyin markaas ayagana isku waqti aan uur lahayn oo mataqaana yani la isdhaafsanayo maxaa la ra'yi iyo maxaa ilmaha uurka waxaas la isdhaafsan jiray hooyooyin badanaa meesha iman jiray oo wiilow bisha san dhalaayo dhalaayeen ayagana iyo de hooyooyin oo mataqaana oo ayagana markaas rabay inay uur qaadaan iyo waxyaabahaas oo adigu waa family forum mi fahmaysa aan ku jiri jiray marka family forumkaas waxaan aan ka arkay discussion weyn forumka waxaan ka arkay discussion weyn wada hadalo weyn ka dhacaayo wada hadalladii aan dhex galay waan u sii raacay gabdhaha ma aha forumka Soomaali ma aha waa forum cadaana marka forumka marka markaan u dib galay waxa ku jiray artikalyaal badan ay soo geliyeen ay ka hadlayaan uurka ilmaha marka uu dhalanayo iyo waxaas waa very interesting anii ugu noqotay inaan mataqaana aan u daba galo aan akhriyo waxa meesha ku qoran theory-gan marka theory maaha waa study dhaqtar sameeye waaye horta theory-gan aan ugu soo noqdo intaanan idinku dheereynin labada tiri ee mataqaana ay leeyihiin ama vitamin D-ga waa wax saas keenayo ani taas ma ku raacsanin waa wax taas aan u raacsanayn gabdhaha Ethiopianka oo kale ta Kristanka ah qurax badan ay qaataan waa xijaab ma xirtaan okay ayagoo weliba Israel jooga aad u qurax badan qoraxdaas marka is mataqaana waxa waaye maqaad yani vitamin D gooda aad u fiican tahay labelkiisa so vitamin D ga yani gabdhaha xijaabna lagu oo mataqaana loo unuqda ciyaalkaas ana tiyoro gas meel baan iska dhigay meel aan soo saaray waayo ma wax mataqaana is afkeenay maaha tiyoriga kaleeto oo ah cirbada iyadana meel baan dhigayaa laakiin u soo noqon doonaa iyadana hadii Ilaahay idmo okay een study-ga marka hadda aan ku soo noqdo forumka study-ga aan kaasay dhaqtar baa jiray oo mataqaana oo study sameeyay aniga hadda
waxaan ka hadlaa waxa wax 10 sano koor aan soo akhristay koor 10 sano koor actually aan soo akhristay laakiin wixii haddarta madqana waan raadiyay ma aanan heli karin exactly madqana sources markaas aan ka akhrisanayay laakiin waa intaan ka xasuustaa aan la qaybsanayay insha Allah in mahalada theory dhaqtarku wuxuu ka hadlayay wuxuu sameeyay in dhaqtarka I think 90 wuxuu sameeyay sagaashmeeyadi wuxuu sameeyay study oo ciyaalkii waxa ku soo batay autism ka cudurkan la dhaho autismka marka dhaqtarkan wuxuu ahaa dhaqtarka oo dumarka ilmaha marka wuxuu dhahay yani nin oo dhowr sano ku soo shaqeysanayay wuxuu ahaa dhaqtarnimo marka study uu sameeyay uu leeyahay waxaan maxaa keenay the last 20 years laatan qasan ugu dambeeyay waxaa soo batay cudurkan autismka ah maxaa keeni karo marka dib uu raacay wixii oo madqana la change gareey wixii la bedelay isbedelka keenay waagaas iyo ayuu dib u raacay marka wuxuu soo ogaaday cirbadan markaas xataa way jirtay dad badan oo cirbada diidaaye cirbada wuxuu soo ogaaday ciyaalka ugu badan waa ciyaalka Mareykanka iyo Yurub ku dhasho markaas ma taqaana Western ku dhasho ayaa ku badnaa cudurkan la dhaho autismka marka wuxuu soo ogaaday cirbadahan oo ma taqaana sanadka lagu duraa ilmaha wadamada badan markaas isku durayay sida ka mid ah South America oo kaleeto sida ka mid ah China iyo maxalla India iyo Asia ka Africa wadamada kamid ah cirbada sanadka ciyaalka qaadanay waqtigaas markuu isku fiiriyay study-ga wuxuu ogaaday ilmihii ma taqaana wadamada aan westiga ka ahayn galbeed ka ahayn ilmihii ku dhasho way caafimaad qabaan unless iyagu cirbadahooda qaadanayeen ay caafimaad qabeen marka laakiin ilmaha westiga ku dhasho xanuunkooda sii batay xanuunka waliba autism kala dhaho marka cirbadii marka wuxuu yiri cirbada ma noqon karto waayo cirbada haday ahaan lahayd ilmaha meel kasta ay joogaan iskaga mid ay ahaan lahayd isku xanuuna ay wada qaadi lahaayeen so this not the case kaas ma ahayn marka hadana wuu usii dib galay maxaa keeni karo maxaa isbedelay 20 sano ugu dambeysay waana 90 ka hadlaya maxaa isbedelay 10 sano 20 sano ugu dambeysay dhaqtarka dabadeed markuu dib u raacay wuxuu ogaaday hal wax isbedel halka wax ay ahaydna waxa waaye markay gabadha dhalayso baa waxa isbedelay 97-kii I think 1970-kii iyo something ma xasuusta exactly 97-yadii horaankeedii baa waxay keeneen loo ah cunuga markuu dhasho in mataqaana sida ugu dhaqsiyaha badan xididka oo la gooyo ii sheegeen placentiga iyo cunuga hooyadii cunuga allahu akbar xudunta astaghfirullah somaliga ee gambi xudunta in hore laga gooyo oo mataqaana loo cusub uga dhigeen westigan dhaqaatiirtooda okay dhaqtarkii wuu u dib raacay waay mataqaana awal ma isan jiri jirin xarunkaani mataqaana wax aad iyo aad u yaray ahayd especially Yurubka marka xuduntii marka wuxuu u sii diban galay xudunta la gooyay maxaa dhibaato ka gaaray ka keeni karto cunuga markay xudunta uu saas u soo baxo xudunta wuxuu ku jiraa mugta placentiga ku jira meesha uu ku jiray cunuga meeshaas uu kasoo dhex baxay waxaa ku jiro 500 ilaa 1 litr oo dhiig ah ayaa ku jiro okay dhaqtarka marka wuxuu ku leeyahay dhiigaas iyo mataqaana xudunta sideedaba marka ay ka gooyaan xudunta adimaba arkayso way la cararayaan taasna waxa keenayso xudunta haddii aad rabtid fiirso Google samee study ku samee xudunta maxaa laga sameeyaa placentiga maxaa laga sameeyaa placentiga cunuga ku dhex jira maxaa laga sameeyaa waxaa laga sameeyaa daawooyin badan laga sameeyaa waxaa laga sameeyaa xataa aniga German markaan aan deganahay cunuga saan dhalaa wixii dheer placentiga meel ma dhiganaysa ma lagu xareynayo freezer ma lagu gelinaya maxaa la isha lacalla hadduu cunugeyga later hadduu ku dhaco maxaa la cudurkan la leukemia cancer ko kale cunuga ilmaha ku dhacaan hadduu ku dhaco daawo ay u tahay placentiga dhiig ku jiro marka Germany waxay ku leeyahay waa ku xareeneyna laakiin lacag aad baxsanaysa I don't know 3,000 oo 4,000 euro sanadkii aad bixinaysa laakiin waa lagu xareeneyna lacalla hadduu cunugaas ku dhaco cudurka noocaas waa lagu daaweyn karaa okay dhageysta marka cudurkaas la isaga daaweeyaa placentiga maxala makeup ga maxala cosmetic ga badana placentiga ku jiro daawooyin badan ku jira you google it adiga google samee adiga research kaaga samee placentiga waxyaabo badan oo faa'iido badan laga helaa dad aad jiraba cunaba placentiga markay soo baxaan inay
qalajaan kaniini camal u laqa ama karsada cuno waayo vitamin badana ku jiro iyo mineral iyo adduunyo dhana ku jirto meeshaas waayo ilaahay subxana wa tacaala cunug ku dhaawaday samaha cunugaas nutrition u baahan yahay dhan ba ilaahay subxana wa tacaala meesha uu ku siinayay samaha so marka dhaqtarku wuxuu yiri cunugaas saas markuu u soo dhaco okay and adiga qof ibn aadam weyn tahay hadda ka war hadda hal litr dhiig ka siibto hal litr oo dhiig hadan kaala baxo waa khatar ku jirtaa waayo u baahan tahay dhiigga samaha marka cunuga markuu yar yahay 500 ml ilaa 1 litr oo dhiig ah ku dhex jiro placentigaas dhaqtarka markuu wuxuu ka hadlaa placentiga markuu dhiig ka buuxo cunuga uu soo baxo dhiigga markuu wuxuu noqonaa cunugii placentiga uu ilaa xuduunta lagama goyn magta dhiiggiisa uu qaadanaya waa inuu qaataa cunuga dhiiggiisa dhiiggiisa markuu qaato maskaxdiisa maxaa la isheegay oxygen helaysa dhiig oxygen baa la socdo so oxygen helaysa so markii cunuga laga jaro oxygen korto kaf u dhahayaa dhowrka second ugu horeysa dhowrka daqiiqo ugu horeysa oo cunuga oxygen fiican ma helay brainkiisa markaa wuxuu dhaqtarka yiri brainka maadaama shogas lagu riday oxygen badan uu qaadanin later on development wuxuu sameynayaa some sort of maxaa la isheegay xataa maaha cudurkan loo autismka ADHD I think in asas loo dhaho cuduradaas oo kale badanaa waxa inta ugu dambeysay aa imaatay waxaana keenay uu dhaqtarkaas u leeyahay placentiga oo mataqaana dhiiggiisa cunuga laga qaatay dhiiggiisa laga qaatay oxygenka lagu xiray marka maskaxda oxygen badan ma aysan helaynin marka u daba galay alxamdulillaah ilaahay subxaana wa taala waqti fiican ugu soo toosay ana markaas xamilan baa xayba moqta marka wuxuu ku leeyahay xataa dhaqtarka marka dhaqaatiirta marka tiraahdid cunugayga balasantigaysa mataqaana markuu dhasho xawadka la ii saaro 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo 2 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo hal igu dhaafa xawadka ilaa balasantiga uu cadaan noqdo markaas ka bacdi goosta qaata dhaqtarka markaas saas ku tiraahdeen uu leeyahay dhaqtarkan wuxuu ku leeyahay noo ka hor istaagaya wuxuu ku leeyahay waxa kee waxa iimaan karto cunuga inay mataqaana isheegana hadhow yellow uu noqdo uu jaalo noqdo dhibaatooyinkaas oo kale iimaan karo waxaas oo dhan uu ku leeyahay dhaqtarkan wuxuu ku leeyahay ha raacina ha u dawa kicina hana ka yeelina waayo cunugan waxa meeshan ku dhex jiray 9 bilood yacni 5 daqiiqo aad xawad ku haysatid ku dhimanayo xanuun kuma imaanayo jaalo wuu noqonayo ku leeyahay waxa jaalo ka dhigayo leeyahay almost wuxuu qaatay nutritionka u baahnaa dhan cunuga markaas uu helay wixii ugu tal ilaahay ugu talgal dhan cunuga markaas uu helay daqiiqadaas ugu horeysa inuu soo baxay adduunyo lama socda moogta neefta ugu horeysa uu qaadanaa waaye so oxygenkii uu qaatay xul buu qaatay yellow hadduu noqdo dhib malhu ku leeyahay maxaa la dhowr beri ka bacdi way iska baabi'aysaa ama qorax baa la dhigayaa cunuga way iska baabi'aysaa dhib malaha soo ha ka walwalin exactly dhaqtarkayga markaan u tagaan dhaanisaana u baahanahay cunugayga in mataqaana markaan dhalo oo iga jarin balansata exactly dhaqtarkaas wuxuu ku jib meesha ku qornaa articleka aan ka qirsanay uu dhaqtarka igu yiri no cunuga dhiigga badan uma fiicna maxaa la yellow buu noqonayaa kan buu noqonaya xanaa that's risk I'm risking to take but this risk I'm taking aan ku dhahay cunugayga aan need inaan mataqaana dhiiggiisa laga qaadanin he was not happy habi musku ah dhaqtarka madaxu ii luxay ayu sure ayu adigu la hadlay adigu ku suggestay ma fahmaysa ana markaa waan go'aansaday waxaan eray dhaqtarkan xataa wuxuu ku leeyahay wallahi video-ga ma dheeranaayo laakiin aniga I need to in aan sheego dhaqtarka xataa wuxuu ku leeyahay indiyo aaday indiyo markuu aaday wuxuu fiirinay dhalida indiya say wax u dhalaan naagu markaa wuxuu ugu tagay gurigeed ku dhalays naag caadi oo malsa ah ayaa la joogtay marka artikalku ku qoray magta marka wuxuu arkay naagtii markay dhashay cunug waxay dhashay aanan nuxnuxsanaynin ma uusan nuxnuxsanayn cunuga lifeless buu ahaa dhaqtarku wuxuu yiri waa isceliya inaan dafa cunuga waan rabaa yuu yiri waa iscelina waan fiirinaya waxay sameynayaan oo malasadii waxay samaysay cunugii waxba ma aysan ku sameynay xabadka u saartay balasantiga waxay samaysay saas inay u riixdo balasantiga markano ee bilowday inay riixdo sida mataqaan dhiig orod ugu tago cunuga way riixdo way riixdo markuu ka dhamaaday dhiigga maartu uu cadaaday ee inay jirto cunuga bilowday inay riixdo ee xabadka ka garaacdo cunuga waa soo kacay subhanallah cunuga waa soo kacay ma u baahnaa cunuga in la lacararo si iyo in la waxeeyo ma u baahnaa waxba uma baahnayn marka dhaqtarkaas wuxuu ku leeyahay 100% aan 100 sure in dhiiggaas cunugaas uu qaatay uma taqaanaa cunuga meed muyuu ahaa miyuu suxsana lama yaqaano waayo wax uma taqaanaa muusan haysanin uu ku fiiriyo wadnihiisa inuu shaqaynayo laakiin cunuga saas oo kale marka wastiga uu soo baxay ku leeyahay isla markii balasantiga laga jaraa balasantigana wax markaas uu u baahan yahay markaas uu uga sii baahan yahayba mararka kaleeto marka
لكن أنا قد أختار كي مركز صحن كده هي دي لعنا متغنى بقى مقطع هذا هي إيش دي وإيد على عرا عنا يعني سو مقدر هذا عنا قد الشيء اللي إنه قلنا يعني أنا وحن كده مركز هدي وح يمرج صجره عنا جي جنا سنين يعني عنا جي أنت أما وميت وكسب أم وح أجر قاطع عنا قلا عرا إنك إني تلا لك عنا جي هدو عارف ما تكسب أسوء وين هاي صباح حبت قال إيش هذا اللي قطعوني الحمد لله صدح لي أبو دمبيس وقبرنا عادي يوم كلنا يعني ما ننقرن يعني قصدا قبرنا الحمد لله ويسكفي عن تاي لك صدح لي ذويل كان أبو دمبيس لو ذا الحين ساسة نقاطير تكون هاي كصدح لنا ساسة نكون هاي كصدح لنا مركب حكون له شيء ما بيبي كان يروح حكون له شيء مركب أسيق وأنت صدح مر وغض وأنت هاي إن جدا نعكت مركب وقعد كي وحنقول كفر كفر ويكفر ما ما مركب كفر تاع وحنقول ليفت ليفت داف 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 عبار داف أنا بوسوجي ليس وجدا إنه ليس برق برق سينا هي وسنا دل موسم إيماني مركز وسوجي لي لكن أنا ما تقانا إشي نعكت وحربتين دل عررت صامحة أودا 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 نعكت مركز هي شور وحلا ما هي شور هي شور أنا قبلوك وايز كلر كلر كيس غريوا ليفت أنا كده بوشت بوشت محله إشي إنه بلازنتيكا سوشي بوش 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 مركز ما تروح تركب وين ما دوير نو وي هاف تو ان قاعده نعنك لكن الحمد لله سغاي بقولكي بسغاش من جديد اسبوع غير ام هابي ود ذات الحمد لله ان مركا ان ساسا محاربه ان ان كل قيب صدو مركا ان قبلها ولااله هي اه وما تقانا هدون فيديو كان سو دوبي دونا او كهدلا عيالك اوتيزم كا قبو بيبي ان مركا وحد نوي بيبي جيو تغاياي السلام عليكم رالي قال نقد ويل كي يركا وحير هبان بابان با انا اي صبحنا بيسا لتشوغو anyway ان محاكا لاني شربينا اني شغيا مركا ان قبلها هادا دلايو هادا كبعد دلايو ان شاء الله ان انفورميشن كان ولا ليال وقاتا انفورميشن كان قاتا كنا محلا كنا متقانا كنا دقا وحي يلاي انا انفورميشن كان قاتا المهنة نيوتريشن المهنة الهي ابو طلق على دفو يلا لعرارو يا سمين فاهمين لا لا عرويا اوكي مركا المهم مركي اوساس او صبحو قرحه انت هايس مركا المهم اساس مركو او صبحو ومتقنا ديقي ايو نجرشنك او باهنا لا لا عررو مسكخدي مركا دامج وينا غاري كرو ناغ مركاس ما غران كنا لكن دوواد اوغانيسا دامجك مركاس غاراي مركا دقاتيرته بدنا وي كولا درراين حي كولاي نو ما حالا دا ايشي غنا ان المها لما سمين كراساس اسميني لكن كوميتد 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 عنقي وحال لهذا عنقي مركو لش واي أديك حب أقول إله سبحانه وتعالى مال وقصص صار عنقة وقبل بعنقة بناك وقصص صار وكل حجر سقال بلو وحن أو كجر كرم حياته أو نبي كر أسر محيته هاي مفهم إذا ماشان بزنس أكسعده بزنس أكسعده ماذا وجن وقول ترى جل إني بزنس أكسميان أوكي إسرائيل ساسو كله كسميان محله إثيوبيان كله تساسو كسميان واي إثيوبيان كأي وجود وجود بدينهين أيه وقرحة تاجنا وعقابينهين ومتقنا يهود أيهين واي وجود بدين صعب تكينت حواي واي بيسنس على قسمي ريركان مفهوم سام بيسنس وين على قسمي قرحة أنا يحسه so anyway هرا لي نقطة مرك ولا ليا لو حواي إن المهن نمرك محلة إيش جنة ورك مركل لنا هيا وكلتو نقدر كنا أسي شيء نوعي فيتامين ذا أنا لوجو ترجعنا إن قاعدة نوعي فيتامين ذا أمتى قنا إيش جنة برينيدال كا قبلها ورك لوجو ترجع بليسس كا هكا عجسن ما نقول بقاضو وين المكلا كود حكرايو المهنة متى قنا بعهين هي إنه جرشن بدن بعهين وادي جركا كهلي كرينين إكسترا مرك إكسترا دي سسي هدي إلى هيدمو إن محل إيش يعني عادي أنا متقنا نيوتشرشكو كوفي عيني هاي ما عاسو كلتة مرك وحام بيسنس وحلا قسمية وعي مرك دكتور كان كه الله يو عجيب سبحان الله حتى أنا وحوا أنا جي هذا وحيد وأنا قلت كتير من متقنا تب وعي سمارة ده إيه قوي المبضن المه مرك يبدين هنا مور بيسنس وعي العقد في عنا لا قسمينا يا المحسسة ولا بحايا فمن الكستهل بنا قبل بنا كحنوسن وعي قبل ما أنا قبل وحكيني كرو عربضها أن كعررنا أسكو ديدنو قالي عداني عجبي عربو ويقاضتها واي أنا كلينو وبضتها مركا إن وفكر إذا اللوبة هاي هاي مكتها قف كستاقات عربض إلما كستاقاتو إلما قاركوذو عذر كان إلما كانت أجنبي تتكالتو وي كل عن لك ساء النبو وبضن هاي النقصة مالها ساء وبضن هاي قف وبضن مالي أدنك
marka ma umaleynaa cirbada in ilmaha Soomaalida kaliya allergic u tahay ilma kasta way qaata kuwiga afarta aan dhalana way soo qaateen alxamdulillah ilaah waxna iguma tusin laakiin cirbada aan ma umaleynaa inay tahay laakiin dhaqtarkan maxaa la ii sheegay study uu sameeyay this is maxaa la dhaa anikan oo mutqan iqanciyay ugu horey iqanciyay kan waay waayo wixii wax oo hadda ka hor la sameyn jiray ma ahayn oo mutqana in wixii wax dambe waqti dambe dabaatanayada la keenay ahayd dabaatanayada markay bilaabato cudurradaana bilaabato concentration problema bilaabato ilmo concentration ka sameyn kareena bilaabato ilmo aan fariisan kareena bilaabato DHHD HA I don't know walaalayaal igu soo qora kuwaasoo kale taajiro mutqana concentration problem ka haysto autism ka soo batay waxyaabo badan soo batay cudurro badan ilmo ku soo batay taasna dhaqtarka wuxuu link ugu sameeyay uu mutqan la xiriiriyay placenting la carraraayo oo business ka laga sameynayo marka insha Allah bismillaahir kariim gabadha uur kale ama gabadha hadda rabta ka bacdina wixii dhacay way dhaceen alxamdulillaah waxaan ka qaban karnaa maray qadar Allah ma shafeeca wixii Ilaahay ku qoray waa ku qoray sabi fahmin waxaan ogeyn ma ogeyn balse waxa hadda aad ogtahay ka sii dadaal hadda aad rabtina in ma kala sii dhashid oo ma taqaana awlaad kale aad Ilaahay ka rabtid la sii ogo la sii soco cunugaaga xabadka lagu saaro cunugaaga ma taqaana ay sheegayna ay sheegayna shan daqiiqo ha loo dhaafo blasantiisa markay cadaato cadaato ee eber noqoto qolofka ha qaataan waxay u taraysaa ayaga male dhiigay rabaan maanta dhiigay rabaan qolofka waxay u taraysaa khayr insha Allah marka videoga dambe noo soo sameyn doona Ilaahay idinkiis waxa inoo soo sameynayaa cudurrada cudurkaas la dhaa autismka inta qayb u kala baxo iyo waxa ay ku fiican yihiin umadqana wax kasta negative maaha wax positive ah jir sometimes qaar oo positive ah ku jir insha Allah aan ka hadli doono oo aan rabnaa in ogaano cudurka cunugeena hayo cudurka waaye autism nooc u baxa mifantay nooc u baxa marka ogaatid maxaa ka sameyn kara maxaa cunugayga caawin kara maxaa aan u qaban kara waxyaabaha soo dhana ka hadlan hadii Ilaahay idmo wa inoo soo duwaya insha Allah bin Ilaahi kariim inta samaxay idin ka tagaya salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ina mardan beto maalin kasto maxaa jeclaa inaan video inaan soo galiyo laakiin hooyo ahay ilmo yar haysta marka ma awoodi karo laakiin insha Allah inta aniga Ilaahay ii qadaro wa inii soo dhigaya hadii Ilaahay idmo bi idin Ilaahi bakariim assalaamu aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh